Soomaaliland ayaa uga digtay dawladda Soomaaliya inay u soo dirto deegaanadeeda diyaarado loogu talagalay inay buufiyaan ayaxa xilli shalay ay hay'adda cunnada iyo beeraha qaramada midoobay ee FAO ay ku wareejisay dawladda Soomaaliya laba diyaaradood oo loogu talagalay in ay buufiyaan ayaxa saameynta ba'an ku yeeshay dalagyada Soomaaliya. Magaalada Hargeysa waxaa shir jiraad ku qabtay maanta wasiirka beeraha ee Soomaaliland Axmed Muumin Seed, isagoona sheegay in arrintaasi aysan sameyn karin ama aysan ku dhaqaaqi karin dowladda federaalki. Diyaaradaha hay-adda FAO muddo imika 3 bilood ayaanu waxaanu ka shaqaynaysay inaan u helayn 2 diyaaradood oo aanu kula tacaalno ayaxan ku habsaday Soomaaliland. Waxaanu runtii ka helnay hay-ad Mareykana oo USAID la yidhaahdo ayaa bixisay inay Soomaaliland kaga caawiso 2 diyaaradood, waxayna soo dhex marisay hay-addaasi FAO oo aanu runtii wada shaqayn anagu leenahay ka wasaarad beerahaan. Muddada 3 bilood ee ugu dambeeyay waxaanu ka wada shaqaynaynay hay-adda FAO iyo USAID, waxaanu ka wada shaqaynaynay shaqooyin badan oo ay kow ka tahay diyaaradahan dawooyinka isticmaali lahaayeen oo muddo hore aanu saxaafadda la wadaagnay oo aanu keennay Soomaaliland oo diyaarad gaar inoo keenay. Waanu ka soo dejinay madaarka Cidaal International Airport. Waxay iguna taa noogu xigtay inaanu diyaarsanay muxuu ahaayey diyaaradahaasi 2 diyaaradooda meelihii ay madaarka ay ka joogsan lahaayeen, oo aanu sii diyaarinay staafka ilaalin lahaa diyaaradaha, oo aanu diyaarinay diyaaradahaas oo 2 xabo ahaa oo USAID noo kareysay oo ay soo marisay lacagtana ay soo marisay FAO. Waxa diyaarad walba la socda 3 2 duuliye iyo nin farsamo iyo xubin farsamo yaqaan. Waxaan golaha wasiirada ka sheegay in 6 shaqaalaha diyaaradda la socda aanan, maadaama xanuun uu jiro adduunyada hadda iminka xanuun jiro, in madaarka lagu baaro oo xamadooda la eego, laakiin aan la karantiinayn 14 cisho maadaama ay diyaaraddu nagu joogaan kiro. Waa diyaaradda madax bannaan oo shirkada gaari leeyihiin oo ay FAO muddo badan shaacisay oo aan markii dambe ay soo heshay. Waxaan geeyey runtii madaxweynaha oo isaguna gacan iga siinayay iyo golaha wasiirada, waxaanu isla garanay in cashuur dhaaf loo sameeyo, in staafka diyaaradaha ilaalin laha loo sameeyo, in shaqaalaha la socda 6 xubnood aan la karantiinimayn oo iyaga laftooda xumadooda iyo xayawaan la baaro markay madaarka yimaadaan ay ka soo degaan. Waxaan u diyaarinay guryo ay geli lahaayeen, waxaan u diyaarinay staafkii ilaalin lahaa ee diyaaradaha iyo dadka la socda ilaalin lahaa baan u diyaarinay. Waxaan u diyaarinay madaaradii ay ka bixi lahaayeen, ay ka dhoofi lahaayeen, ay ka kici lahaayeen oo ugu horreeyay madaarka Boorama iyo muxuu Hargeysa Burco, meel kastaba ay ka fariisan karto. Babaray ammaan xal ogaanay saxaafadda ka helay aynay Soomaaliya labada diyaaradihii ay yiraahdeen waxaan u dirinaa Soomaaliland. Runtii Soomaaliland iyo Soomaaliya waa 2 dowladood oo jaara oo walaala oo haba yaraatay muxuu ahaay, laakiin aynu anaga naga dhexaynay Soomaaliya noo soo dirta diyaaradu. Waxaan halka ka cadaynayaa haddaan wasiirka horumarinta beeraha, diyaaradahaasi haddii ay yihiin diyaaradihii USAID soo karaysay ay noo soo marisay FAO ee 2 diyaaradood ahaa ee muddada muxuu ahaay ku dhow bil iyo badhna joogay Nairobi, cilla farsamo looga u taagay u joogay Nairobi, hadday diyaaradaha Muqdisho soo fariisay ku yihiin, annagu Soomaaliya waxaba yaraatay mucaawama oo diyaarada oo aan uga baahanahay ma jirto. Soomaaliland waa dal isku filan, hay-adaha international-ka adduunka hay-adaha nala shaqeeyaana nooma soo mariyaan annaga deeqaasoo muxuu ahaay Soomaaliya nooma soo mariyaan. Way jirtaa waxyaabo hay-adda FAO ay Soomaaliya u geynayso oo degada berbera kasoo dega baa jira. Waxyaabaha degada berbera kasoo dega ee dadka walaalaha iyo Soomaaliyeed loo wado, anagu marka ay yimaadaan FAO igu tiraahdo alaabta intaa leg waxa intaan Soomaaliyaanu u wadnaa, oo waxaan u wadnaa dad ku tabaaleysan Soomaaliya, Soomaalilandna waxaasaan u wadnaa. Anigu iskuma sawiro runtii alaabta cashuur dhaaf aan u sameeyaa, maadaama ay wasiirkii beeraha cashuur dhaafka annaga u sameyna, maadaama ay dad masaakiina oo walaalahayaa ku socdaan iskumana sawiro runtii, mana sheego oo ma yidhaahdo muxuu ahaay alaabtaasi Soomaaliya u socota muxuu ahaay annaga isku cashuur dhaaf u sameynay, amaana ma sawirna lama galno runtii, mana sheegano runtii. Waayo waxaan u ognahay in adduunyada uu ka jiro xiriir caalami ah
oo annagana dabrayo xidhaya oo ah in wixii dad bilaadanimaa u socda ay xaq noogu leeyihin anagu inaanu tabantaabino dadka u sii dayno. Marka waxaan ugu baaqayaa runtii dowladda Soomaaliya, anigu haddaan nahay Somaliland, wax diyaarada oo annaga Muqdisho nooga soo duulaya oo Somaliland imanaya oo ayaxa naga buufinaya ma jiraan. waxaan halka ka cadaynayaa diyaaradahaas inayna kasoo duulin Muqdisho oo ayna Somaliland imanin. haddii ay soo duulaanna wixii halka wixii iyaga dhibaato ku yimaada aan mas-uuliyadeeda anagu qaadaynin.